بسم الله الرحمن الرحيم كلان تو وعانو ونكسان داوذي هالكن ونحر كو وراركا دياد كو عصوبتاي كو بيرو كمين نقود داوذي عشا سيدة توسكا إنا وحران عيواء دابد دون تاهم برنامج وراد كان نعن إذي كو قفلان غين دون نو إذي كو قناسو قدوم دون داوذي هالساحي بيالو حاك كمين نقود دونا قدوم يهي لاس عانود حزبيغا اوعيت قبل كاسي عيال الدلي وعن إذي سو قدوم دونا واربحن يادعوذ أريماها اللحريدا وانو برنامج وراد كان قفلان غين دون نو الدوء اللي وينرالي وكان نقضو Somaliland still kimya dib ugu soo laabtay ee gobolkaasi Las Anod ee kulsiyo horeysa loo raafay dadyo ka soo jiray Koonfur Galbeed aan idin bedaamin doona warbixin iyo dhacda arimaha la xiriira oo nu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono waxa kale aanu barnaamij wareedkan idin kugu falanqeyn doono waxa kamid noqon doona daawadayaasha sida tooska ay noogu xiranow maxaa sababay qeyladaanta Cabdullaahi Kulane oo ah xildhibaanka tirsan baarlamaanka Soomaaliya loona yaqaan Kulane Jiisa falanqeyn faqad ku sameyn doona iyana dhacdo ay warbixin arimaha la xiriira waxaanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faqri doono kadib safarkiisa maraadka carabta madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu aadi doonaa oo uu baqooli doonaa warbixin ayaan ku falanqeyn doona kuna faqri doona iyo socdaalkiisaasi wadanka xiga waxa uu markaas daaran yahay barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doona qodobadaasi iyo kuwa kale halkani waa nuxurka wararka hadii aad ku cusubtay nagu biiro kamid noqon daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran markale kulanti wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii kale nahay daawadayaal saaxiibayaal aynu ku bilowno gudoomiyaha xisbiga u cid ee gobolka Sool ayaa lagu dilay Las Anod warar naga soo gaaraya magaalada Las Anod ee gobolkaasi Sool ayaa sheegaya in lagu dilay halkaasii gudoomiyaha xisbiga siyaasadeedka mucaaridka ee u cid ee Somaliland محمد أفلهر كو حكو بيسان باستولادو ايا برتماها مغالادة لاسعانات كو ديلي قدومية عزبي قوعد وقو وكيل كاها قوبل كاسول قدومية اللي ديلا ايا لغو مقعاقي جري محمد أفلهر عان ديل كفولية اللبان نين ودن يراع كو حدي ديل كفوليزا ايا قوبتا كباحصدي يدو حالك او فالكو كدعاي اي قارين عيدا مادة بوليس كا سومالي لان عزبي سياسيات كوعد او كاتر سناح محرحومكا ayaa cambaariyay dhacdan iyagoo ku baaqay si degdeg ah loo soo qabto kuwii dilka geystay Las Anod oo ahaa sanadii u dambeeyay wajahaysay xaalad amni oo aad u liidata waxaana kordhay dilalka loo geysanayo qaybaha bulshada ku nool magaaladaasi halkani waan xurka wararka daawade fadlan la igray sidoo kale na share garay daawada adigoo qaybta hoose aragtida nagu dhaafaya aynu ku bilaawno hadba maxaa sababay qeyladaanta Cabdullaahi Kulane oo loo yaqaan Kulane Jiisa Cabdullaahi Aadan Kulane oo loo yaqaan Kulane Jiisa oo kamid ahaa shakhsiyaadka gacmaha markaasii la galay falal eeda ah oo ku wajahnaa intii uu joogay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niza ayaa bilaabay qeyladaan siyaasadeed oo ujeedka laga leeyahay la qariyay si gabaad looga galo ama markaasii baaritaanada ka dhanka ah dhacdooyinkii waayihii Niza markaasii uu joogay kamid ahaa iyadoo dhawaan markaasii dhacdo ku qabsatay oo ciidan looga qaaday ay sababtay in qeyladaan xoogan u muujiyo taasi oo sababtay maadeys ay sameeyaan xubno wasiirro iyo xildhibaano ah Cabdullaahi Kulane, Wufaad Yaasin, Yaasin Fari iyo Cabdiqani Wadna Qabad kula jiray dacwo ama kiis yamaba eedeen ay gudbiyeen qoyska Grand Tahliil Faarax oo maqane ah tan iyo 26-kii Juun 2022-kii sidoo kale wuxuu ogaaday in agaasimaha cusub ee Niza uu gacanta ku markaas u galeen faylalka dambiyo waaweyn oo uu geystay sida la sheegayo wuxuuna qeyladaanta uga gol leeyahay inuu gaashaan ka dhigto sida ay sheegeen xubnaha la hadlay oo saraakiila Vahd iyo Wadna Qabad waa ka baxeen dalka halka ay hoos u dhacday cabsidii uu qabay Yaasin Cabdullaahi Fari oo u muuqda inuu qaladaadkii uu gacmaha dawladda ku galay uga gambanaayo shaarkii qabiilka iyo midkaasi xasaanada ayaa Sheekh Kulane oo rumaysan in xasaanada xildhibaannimo aysan badbaadin doonin ayaa wajahaya garab la'aan siyaasadeeda dhowaan askar ka tirsan ilaaladiisa ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cade garoonka weyn ee caalamiga ah ee Soomaaliya ama Muqdisho kadib markii hoggaanka cusub ee Niza uu magacowday garoonka ay ogaadeen inay ku safrayaan magacyo kale isla markaana ay sheeganayaan ciidan aysan ka tirsaneen labadaasi xubnood
oo markaasi ku baxayay ciidan daraawiishta booliiskana ka tirsan iyagoo watay hubka qoryaha fududa kuwaasi oo xabsi habardadiijo ku yaala loo dhaadhiciyey halka uu isla xilligaasi mahad salaad amar ku bixiyey in guud ahaan la qaado ilaalada uu haysto cabdillaahi kulan iyo gaadiidka toddobaadkii hore wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid janan gudoomiyihii hore ee degmada luuqa gudoomiyahaasi oo lagu magacaabo magaciisana uu yahay maxamed cabdullaahi gardhoob iyo siyaasiyiin kale ayaa lagu hor istaagay inay u safraan dolow waxaana ay hor istaagay safarkooda ku eedeeyeen inay mas-uul ka yihiin xildhibaan cabdullaahi kulane oo loo yaqaano kulane jiis oo ka mid ahaa xubnihii sarsare ee hay-adda niza waayihii maxamed cabdullaahi farmaajo iyo taliyaha ciidanka lugta jeneraal biixi labadaasoo xagga tirsiga beelaha isku beela kuwaasi oo lagu eedeenayo in dolow iyo gobolkaasi geedo ay gacanta u gashay iyaga kulane wuxuu si gaara gacanta ugu hayay kiiska gobolka geedo taasoo hadda dowladda cusub diyaarinayso qorshihii gobolkaasi looga saari lahaa gacanta saraakiisha nizee halkaasi maamula kuwaasi oo lagu eedeenayo dhibaatooyin xooggan inay geysteen intii ay ka arrimanayeen gobolka waxaana la filayaa inay gobolka markaasi ku wareegaan shakhsiyaad sanadihii hore mucaarid ahaa oo janan ugu horeeyo kulane wuxuu ahaa shaqhsiga labaad ee sida uu doono ugu tagrifala awoodda niza wuxuu qayb ka ahaa dhammaan gaboodfaladii dhacay intii uu fahad ahaa hoggaanka hay-adda wuxuu lahaa amarkii lagu hor istaagay safarkii madaxweynayaashii hore ay ku tegi lahaayeen baladweyne dabayaaqadii 2019-kii si ay dad tabaaleysan ugu gurmudaan sababta ugu weynee kulane derbiyada madaxa ugu garaacayo waa in aan wax laga weydiinin jarimooyinkii uu galay waana in aysan cadaalad helin dadka uu awoodda dowladnimada ku dhibaateeyey ayay leeyihiin dadka aragti ahaan siyaasadihiisii nisa dhalisanaa si kasta oo ay xaaladda noqoto xubnihii aan la hadalnay qaarkood ayaa sheegaya waa in aysan qaban gacmaha sharciga islamarkaana uu caasimadda ku dhex noolaado isaga oo dacwooyin ciqaabeed garsoorka ka yaalaan ayuu doonayaa ayay yidhaahdeen xubnaha markaasi kulana dhalisan xasan sheekh maxamuud imaaraadka ayuu joogaa socdaal heer saraan halkaa waa uu ku gaaray iminka waxaa la rajaynayaa markii uu soo laabto inuu socdaal kale sii qaado intuusan ku soo laaban dalka sidii ila xogogaale ay xaqiijiyeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo hadda booqasho ku jooga dalka isu tag imaaraadka carabta ayaa safarkiisa xiga ku tagi doona dalkaasi kenya caasimadeeda nairobi wafdiga madaxweynaha ayaa safarka abu dhabi kadib waxaa la sheegay inuu ka tegi doono nairobi wuxuuna casuumaad helay madaxda dowladda kenya socdaalka xasan sheekh ayaa ku aadan maalmaha soo socda in dhammaadka toddobaadkan ama horaanta toddobaadka xiga uu dhaqaaqo madaxweynaha soomaaliya wuxuu nairobi kula kulmi doonaa dhiggiisa kenya uhuru kenyatta waxaana la qorsheynayaa in kulamadoodu ay meesha uga saaraan madmadow badan oo muddo ku soo jiray xiriirka labada dal soomaaliya iyo kenya hadda waxay haystaan fursad weynna uga gudbi karaan sooyaalka xiisada markaasi daba dheeraaday oo saameeyey shucuubta labada waddan labadan dal ee dhaca geeska afrika waxaa si weyn isugu milan danaha shacabkooda waxayna faa'iido weyn ku heli karaan iskaashi iyo is-aaminaad dhex marta sida ay qabaan khubarada ka faallooda arrimaha gobolkan geeska afrika ee muhiim ku ah inta badan dalalka markaasi caalamka khaliijka yurubba inta badan xiisadii dhex martay soomaaliya iyo kenya waxay salka ku hayeen kiisaska go'aanka caalamiga ah ee laga qaatay dhacdadaasi badda xuduudda labada waddan kaasi oo hadda kenya aysan u furneen wadday ku sii wado murankiisa maadaama ICJ ay go'aamisay soomaaliya iyo kenya waxay si weyn iskugu xirmeen ama xumaadeen intii xukunka joogay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo balse madaxweynaha kenya uhuru kenyatta oo ibaa muqdisho uga soo qayb galay caleen masaarkii madaxweyne xasan sheekh kaasoo muujinaysa in kenya ay diyaar u tahay wanaajinta xiriirkeeda soomaaliya inkastoo tallaabo markaasi daandaansi u muuqatay ee qaaday kenya taasi oo ahayd inay hor istaagtay ama markaasi ay samaysay fal madax bannaanida soomaaliya lagu dhabarjibinayo kadib markii somalilan uu ku casumay xaflad sanadeedka uhuru kenyatta ee madaxtooyada maamulkaasi ka dhicisay ama markaasi dowladdaasi taasi oo sababtay maxamed nuur tarsan gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir safiirka soomaaliya kenyan ah inuu isaga baxo shirka kadib markii uu arkay wakiilkii somalilan iyo calankii somalilan iyo kii somaliya isag yaalla
halkani waa nuxurkeenna madina saaxiibayaal.